wafdi ballaadhan oo ay hoggaaminayaan guddoomiyeyaasha degmada iyo gobolka saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo Cabdi Shakuur Maxamuud Xasan Cidin, isla markaasina ay ka mid ahaayeen xildhibaano tiro badan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Birbira, ayaa saaka aruuryadii hore ku waabiristay degmada Bulaxaar oo ka tirsan gobolka saaxil, kuwaas oo u dhaafay tuulada Quraco oo 160 kiiloomitir u jirta magaalada Birbira, isla markaasina kala qaybisa xuduudka u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Birbira. Waftigani oo socdaalkoodu daaranaa xogogaal u noqonshaha iyo wax ka ogaanshaha xaaladda guud ee degmooyinkaasi ayaa waxa halkaasi ku soo dhaweeyay guddoomiyaha degmada Bulaxaar Maxamuud Qowdhan Ayax, waxaana ka mid ahaa hadalladiisi. Halkani waxa weeyaan wadada uga cadda imika la sameeyey waxa weeyaan xuduuddii u dhexaysay Murud Sheekh iyo gobolka Saaxil. Waxa weeyaan degmada Bulaxaar ayaa kaansaroolkaygu weeyaa halkani, waa sanduuqa u kooneeya ee gobolka Saaxil halkay dhigato. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Birbira. Maanta runtii farxad weyn bay noo tahay halkan maanta aanu joogno oo ah goobtii ugu dambeysay ee Quraco oo ka tirsan degmada Bulaxaar, xuduudna u ah meesha kala qaybisa gobolka Murud Sheekh iyo gobolka Saaxil. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta sanad guuradii labaad inaanu halkan ku kulanno. Waxaanu maanta halkan u nimid oo ah xuduudkii gobolka Saaxil iyo gobolka Murud Sheekh ay ku kala xuduudkoodii oo degmada Bulaxaar ee tuuladii ugu dambeysay Quraco ah. Waxaan halkan u nimid kaa Saleemaan, waxaa halka ku xasuustaa berigii ololihii, waa tuuladii ugu dambeysay suuqdii noo yaalay. Runtii waa meesha qadiimka ah ee buuraleyda ah. Gobolka Saaxil waa gobol xuduudo badan la wadaaga gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaantood. Halkanaynu taagannahay degmada Bulaxaar ee xuduudan Quraco ee aanu wadaagno gobolka Murud Sheekh, waxaynu ka wadaagnaa gobolka Murud Sheekh dhinaca buuraleyda, maadaama ay gobolka Saaxil dhinacyo badan aanu xuduudo ka wadaagno, xagga badda, xagga beriga, xagga berigu farabadiyi, dhinacani waa dhinacii buuraleyda ee gobolka Murud Sheekh aanu wadaagno. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo gobolka. Aad ugu faraxsanahay dhammaan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Bulaxaar, oo anakan diyaar ugu nahay waxqabadka muga lehe rajeynayo sanadka 2017 insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, runtii farxad weyn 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 bay ii tahay runtii inaan maanta saacaddan aan hadlaya aan taaganahay xadkii u dhexeeyay labada gobol Saaxil iyo Murud Sheekh. Aad iyo aad bay runtii farxad weyn ii tahay. Dhinaca kale aan leelahay ceergaabi, dhinaca waan yar gaadhay mar hore, masalaag iyo dhinaca waan gaadhay, tog dheer waan gaadhay. Waxa ii dhinnaa runtii dhinacan inaan imaado maanta fursaddu isiisay inaan markaa imaado. Gobol kastaba hadlo, qof kastaba hadlo, wasiir hadlo, xildhibaane hadlo, halkii aan taaganahay waa bartii labada gobol u dhexaysay. Waxa weyaan dadkuna waa isku midmo, xaggan degan iyo xaggan degan waa dadkii waa waalo, waa dad wada dhashay. Laakiin intii gobol ahaan qeedinku ahaa awal ba jiri jirtay intan weeyaan. Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal degmada Bulaxaar ee ka tirsan gobolka Saaxil.